وزير كهجانكا وزارة هرمانتا مالية سومال لان موسى إبراهيم سلف أو وهلنا جاءك سمها كود إيه وزارة سي محمد عبد الكرحان أي بقالة دهر كيسا أخون كرور سي أغفوري أغا سمه واحد يدى وزارة سي يكو حيكينا دودا توبر كان أوها من لوغو تلقل إن وصعدا مالين أيا كساب سنا قيمين تا وحقابت كشغالها شغا كودشا دا شغالها إيا قاب كلاو قيمي يو وغورين وحال قاسيكا دي أغا سمه واحد كا عدود دا شغالها محمد عبد الوهاب راح وحنو جري ساك هلكا وحنو سوغ نيميد توبر كو سابسان تشانج مانيت ليدرشيب كا ايو تشانج مانجمنت كا ايو قيمينتا شقالها ايو قرشينتا سلو قيميو شقالها بروفيسور كا ينو دادين دون ان شاء الله امكن وحنو كسو دوينيا اغاسمها غود agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Qurxan oo islaalkaasi ka hadlay ayaa yiri in dawladdu waxay wadaa laba reform oo waaweyn oo reformka ama dib u habaynta maamulka maaliyadda iyo dib u habaynta shaqaalaha dawladda iyo maamulkooda kan wuxuu xiriir la leeyahay inaynu fulinayno xeerkii shaqaalaha dawladda ujeedada aynu ka leenahay waxay tahay dhamaadka seminaarka agaasimo kastaaba wuxuu awood u helayaa inuu weexaha uu maamulo iyo shaqaalaha uu maamulayo inuu farsamo u helo oo ku qiimeeyo shaqadooda wada shaqayntooda akhlaaqiyaadkooda habdhaqankooda iyo la macaamilka macaamiisha aynu adeegayno qiimayntu kuma koobno oo keliya wixii lagu diray miyaad soo qabatay laakiin qiimayntu waxay kala oo ay xiriir la yeelan doontaa wixii lagu diray sidii lagu diray iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo wada shaqayntii iyo raaligelintii macaamiisha iyo team weega ma wada koobsanaysa ayaa qiimayntu salka ku hayn doontaa gunaanadkiina wasiir kaganka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Muuse Ibraahim Salaf halkaasii ka hadlay ayaa ku booriyay xubnaha aqoon kororsigaasi la siiyay in ay ku dabaqaan shaqadooda. Hadda inta ugu horeysa waxa weeyaan inaynu qofkan shaqada qabanaya u dhiib u sheegno wixii uu qabanayay, qaabkii uu qabanayay, waqtigii uu qabanayay. Intaa ka bacdi waxaan ku wargelinaynaa inaynu ka saxeexno oo aan ku wargelino wixii uu qabanayay markii ku wareejino. Intaa ka bacdi maxaynu faa'iido helaynaa? Faa'iidada ugu weyn aan helaynaa waxa tahay number 1 in la saaro yoolka ama dee ujeedada kuwaad la saaro shaqada ilaa shaqadii qiimeyn baa daba socota koga waxa ugu weyn rabnaa waxa weeyaan in shaqadii ujeedooyinkii shaqada aynu kala hayn iyo activity-da aynu kala hayn ujeedada aynu kala hayn in awoodda la saaro waa talabaada in wuxuu kala kor u qaadayaa hoggaaminta maamulka because waxaan ognahay wasaaradda structure bay leedahay qaab bay u dhisan tahay kasoo bilaabmaya marna xagga sare kasoo bilaabmaya marna xagga hoose ka bilaabmaya koga waxaan doonaynaa inaynu waxa kale oo ujeedada labaadan ugu dar ugu weyn kale waxa weeyaan macaamilka shaqaalaha iyo qofkii maamulka ahaa waxa weeyaan waxa ugu weyn isla xisaabtan ku dhexyaala waxa shaqadii ka dhaxaysay waa wax kale oo naga caawinaya in xiriirkii qofka shaqaalaha iyo qofkii maamulka ahaa xiriirkoodi wanaagsanaado oo de qofkii dareemo in hawli u taalo hawshaas sidii uu fuliyo waxa kale oo uu naga caawinaya inaynu inagu naga caawinayno fudato dabagalkii iyo ilaalintii shaqadu waxa kale oo aynu ugu dambeyn ogaanaynaa qaababka iyo heerarka hadhow tolo qofkaan ku qiimeynayno dadka afar qaybood uma noqon doonaan qof hawshii loo dirtay iyo waaxdii loo shaqadii loo dirtay loo igmaday sideedii uga soo baxay oo waliba dheeraad ku daray qofka labaad wuxuu noqon doonaa qof shaqadii loo dirtay sideedii uga soo baxa oo maaragtay uu ka mid dhaliya hadafkii iyo ujeedada ay lahaydna si wanaagsan uu sideedii ugu gutaa qof kasta aad u noqon doono qof shaqadii loo diray qabtay waxna ka tagay oo aan dhameystirin ka afraad wuxuu noqon doonaa mid aan haba yaraatay shaqadii loo diray sideedii u fulin haddaba maxaan rabnaa ujeedadeenu kale waxa weeyaan qof kasta martabadu joogo iyo heer kasta martabadu inuu hadhow toole dee ku abaalmarino daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayada youtube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbino
meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida